waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sano ah soo socday balse maanta uu soo gabagaboobay oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku taallay degmada Boondheere eriyada Juba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqayn jireen. muddo laga joogo 6 sano 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo ilaa hadda ayay soo socotay digniintii ugu dambeysay maantay ku ekaad oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ku ilma korsaday balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana ogolaaday inay goobtii baneeyaan. waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la baneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ugu baahneed loogu qabto. waxaan rabaa odayaasha, indhargaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo insha allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso, mashruuca lagu dhisaayana muddo dhowr 10 sano ku dhowba uu yaalo. mashruuceedii ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. projectigaas lacagtiisa muddadaas taallay ayaana hadda bilaabanaya laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr 10 sano muddo dhowr 20 sano ku nooleed balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. marka waxaan ugu bishaareynaa bulshada Soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toos ah ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii keliya ay ka harsantahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba wasaaraddana ka hadli doonto insha allah annagii wasaaraddu wada soconana maalinka laga dhigaayo waa arki doontaan haddii aan leedno. waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalaynaa oo mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aana buuq la'aana oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntaani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso dadka gaarka ah degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. waa ku mahadsantihiin. waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toos ah loola shaqeeyo oo amirtooda la qaato. aad u mahadsantihiin. waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed
جودهان إن أور بحين جاون كسيو أورجل مدة دور سنة سو سعودي برسمان تو سو جو جوبي أو أن ربو إن أن دور كي قاتم بلشيد الصومالية نهال كان كحوسو وعن ربا إن أن أشيغ بلشيد الصومالية إن حرونتا وزارة داريمها قدها جمهوريه فدرالك الصومالية كتالي دقمدا بون دارة إيريه دا جوبا أي لهيت وزارة داريمها قدها جمهوريه فدرالك الصومالية أو هيت حرون وين أو بلاران أو لوغو أديق جري بلشيد الصومالية أو وليبا وزارة دا arimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqeyn jireen muddo laga joogo 6 sano 2018kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyay digniimo ilaa hadda ay soo socotay digniintii ugu dambeysay maanta ku ekeed oo ah in la baneeyo wasaaradda arimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan rabaa in halkan ooga mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhalinyarada haweenka ee muddo ku soo noolaa wasaaradda arimaha gudaha gudaheedii ku ilmo korsaday balse gartay maanta in baahideedu ay taagan tahay dawladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqeysa ayagoo garowsan baahida ay dawladdu qabtana ogolaaday inay goobti baneeyaan waxaan leeyahay ku mahadsantiin qof walba Soomaali ahna waxa la rabaa inuu ku deysado bulshadaas in la baneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ugu baahnaad loogu qabto waxaan rabaa odayaasha indhargaradka dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dawladda oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso mashruuca lagu dhisaayana muddo dhowr 10 sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii ay waxay ku mashruuceed wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaan hadda bilaabanaya laakiin waxaan rabaa kaliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo u mahadnaqo bulshada degdeg wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr 10 sano ama muddo dhowr 20 sano ku nooleed balse garatay hadda in qarankana uu baahdi intii ka sii weynaanayo bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran marka waxaan ugu bishaareynaa bulshada Soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toos ah u la wareegtay wasaaradda arimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toos ahna wasaaraddu ugu howlgeli doonto xarunteedii kaliya ay ka harsantahay kaliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah anagii wasaaraddu wada soconana maalinka lagax dhigaayo waa arki doontaan hadii aan leedno waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalinaa mahad celiyo bulshada degnaad wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aana buuq la'aana oo ay ku dheehantahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntaani xarun Soomaali weyn ay ka dhaxeyso dadka gaarka ah degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto waa ku mahadsantiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqeynayana si toos ah loola shaqeeyo oo amirtooda la qaato aad u mahadsantiin.